madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah maadaama la galay xilliga doorashooyinka dalka oo ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka tobnaad ayna bilaabayso muddo xileedka baarlamaanka 12-aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya uu heliyaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay 23-aadkii bishii Diseembar guddiga la socodka dib weegista iyo hirgelinta dastuurka guddiga madaxa banaan ee dib weegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasiirka wasaaradda dastuurka taas oo ku saabsanayd arrimaha dib weegista dastuurka iyadoo waxba aan loo dhimeyn qodobka 160-aad ee dastuurka ku meel gaarka madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta dib weegista dastuurka wuxuuna baarlamaanka 12-aad gudbiyay qabyo qoraalka ay soo saari doonaan guddiga madaxa banaan ee dib weegista dastuurka ansixiyaana guddiga la socodka iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka ku meel gaarka iyo qoraalka saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka ah si loo dhameystiro loona ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 12-aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelan doonto xeerka uu saxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa dhaqan galaya maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Diseembar 2020 waxaana la baabiyay sharciga iyo xeer kasta oo ka soo horjeeda arrinkani iyada oo la soo daabacayo faahfaahinta rasmiga ah Xamse Dalxan Star TV.